السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتين با أهل الإسلام مال يا أصحاب. أنا وإنها ما قفت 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 هلا قرت قفت ولا سكرت هاي قفت. هرجيسة هي إيجلان صالح. ويلكم تو هرجيسة كلها يا هاي مكان تيبيي. ما أنت ما تا هرت ما تكون سفيع أنا وقبت هذي. هذي هذي قال maanta waxaan joogaa madaarkii Eglan International Airport oo soo gaaray magaalada Hargeysa mataanta idiin ayaa madaarkii oo lalaysay igu soo xeeday markaas hawshu waa socoto hal la wado kisa qoraxaad iyo aad qalaarna jirto qorax baa jirto waxaan leeyahay 4-5 Eglan isagana idin ka raysanay he de im sunban kulaha Eglan iga soo baxnaa ayaa timido waqti arimaha xasaas ugu aad u kacsan yahay kowde oo magaaladu kacsantay oo dadku kacsayeen oo cid waliba kacsantay kowde laakiin nagu intaynu diiradu xidhanno yaa dhaweyso waa halkii bk haa intaynu dhaweyso u xidhanno ayaynu saddexda xisbi iyo taageerayaashooda iyo shacabkoodaba saasunu daawanaynaa kolba kii helana makarafoonku meel hoos qabanaynaabada inaga ina geliyeen xilkan waa maguurtaynaga warkii dambe waan ku wariyay asxaabihii dambe waa isku soo noqon doonaa waxa kale iyadana mubaarka dhoweynina habriiro jirkaygii ugu faraxsanahay madaarka Hargeysa dhammaantiba Hargeysa dhex taaganahay soomaa maanta dad shadhadaha oo mataanta idin halkan iyadoo laysa itimi oo xiimaysa oo intaa xisbiya kala wada wararka dambe iyo akhbaaraha dambe iyo adduunya dambe waa isku soo dhowaanaynaa gaadhigeed yarna waa kale maxaan idhahda magaaladan aad balagaaga tageera dadkii horta aadka kuu jeclaana waxaan leenahay bal horta saaxiibadeen farxiya kaba yare balnoosheedii ugu dambeysay ee daawaha kasoo qaaday balnoosheedayaaadhagarqabe qalbigay i dhaafay tire haye dana wada dhaafan leena maxaad naga dulqabanaysaa dagaal bayba bilowday sheekadeedii iyo hawlaheedii bay dagaal bayba bilowday saacaddaas Hargeysa waa taas. horta
adduunyadani way iga dambeysay horta sanadkii hore ayaa magaalada Hargeysa iigu dambeysay waxay igu dambeysay October sanadkii hore sanadkana waa anigan ilaahay keenay laakiin wadooyinkan iyo adduunyadan oo la kala kicinaya iigu dambeysay adduunyadan oo dhanniba way kaa dambeysay adduunyaba waa waxaan ku dhahay arla way quusatay arlo arlaba waa quusatay doorashadana saddexda xisbi qaran ee tartamaya annaga saddexdiba waa noo sameeyeen kii loo helana waa un xisbigayagii aniguna waxaanu yimid doorashadii iyo inaan halkan barnaamijka Eglan show aniga iyo dee haddaad na aragtiin maxaa naga filan kartiita wixii dambeeya wixii wararay wixii barnaamijay wixii sheeka iyo wixii weynood hadda waan daalanahay ha iminka waan daalanahay haddana madaar ka soo socdo haddana dhimi anoo soo habsaamay oo xamar kuusa muqdisho ku habsaamayo afar saacadood madaarka muqdisho joogay oo aan saacaddan soo galay madaarkii muqdisho masaa aragtay hitra 2 baan u bixiyey hitra 2 waan soo arkay inkastoo diyaaradda iyadiiba qaahira loo masaafuriyey ardayba diyaaradayda qaaday intaa anaga nala dhigay baa ardaysaa loola booday dabeetana daalan waxaan ku dhahay sugaynay calaa kulli xaal lahay wuu nabad keenay magaaladeedii Hargeysa wuu nabad keenay saaxiibtay wuu ii keenay matantaydi waa ii keenay asxaabtaydi kulli waa ii keenay maanta loo kala hadhay wixii dambe waa isugu imanaynaa bye bye.